ciidamada xasilinta caasimada muqdisho oo ka kooban ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay baaritaano amni xaqiijin ay ka sameeyeen degmooyinka warta nabadda hodan iyo howlwadaag ciidamada ayaa inta ay baaritaanada ay wadeen waxa ay baareen gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadkii saarnaa iyadoo dadka mid mid loo baarayay ciidamadu intii howlgalkaasi ay ku jireen waxa kaloo ay xireen qaybo ka mid a waddooyinka magaalada kuwaas oo amnigooda ay sheegeen inay xaqiijinayaan afhayeenka maamulka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane oo la hadlay telefishinka hon cable ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xasilinta caasimada muqdisho tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ay ku guulaysteen xaqiijinta amniga iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan ciidamadii shaqada haya qaranka ee nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga ee isku dhafka ah ee waajibka qaran gudanayay waxaan leenahay cid duullaan kuma aha cid xoolaheeda wax u dhibi maayaan ku xadgudbi maayaan shacabka waajib loo idmada bay gudanayaan waxaan leeyahay guud ahaan ilaahay haddau idmo magaaladan ramadaan oo caawa 18 waa guul waa amni waa nidaam iyo kala dambayn waxaa aad loola dagaalamayaa tuutaha aan ahayn tuutaha loogu talagalay inuu magaalada joogi karo oo tuutaha xasilinta la yidhaahdo ama amniga ama ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo waxaa laga saaray magaalada wixii qoryo ahaa qoryihii waaweynaa ee dabajeexada ahaa dhashiikayaashii baabuurta ku xirnaa cid aan ahayn ciidankaas magaalada hubkuma dhex wadan karto ma haddaas waxaa iska le ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada ee waajibkaas qaatay fuliyey kuna adkaystay habeer iyo habeenna u taagan inay waajibkaas gutaan cabdifataax cumar xalane waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in ilaalada mas-uuliyiinta dowladdu ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda amniga muddo 14 cashe gudahood isagoo sheegay in la mamnuucay ciidamadii faraha badnaa ee magaalada joogay waxa u qabsamay waa aragtay wuxuu lasoo bandhigay oo ra-iisul wasaaraha u tagay ka badan baa lasoo qabtay waxaa laga saaray magaalada wixii hub waaweynaa waa laga saaray cid hub sharci darraa magaalada ku dhex wada karta ma leh istaafyada annagu aan wadanno wasaaradda amnigaa laga diiwaangelinayaa 14 cashe gudahood ayaan diiwaangelinaynaa dowladda federaalka soomaaliya ayaa bishii hore ku dhawaaqday in magaalada muqdisho laga bilaabay howlgal loogu magacdaray howlgalka xasilinta caasimadda waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee soomaaliya dadka soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdishona maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen in amniga caasimadda xoogaha waxay iska bedeleen axmed siciid axmed telefishinka hon cable magaalada muqdisho